deegaanka Soomaaliyeed duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yiraahdo waxay si toos ah u saameynaysaa iyo feerfeer iyo meelahaas waxay si toos ah u saameynaysaa magaalada la yiraahdo Beledweyn iyo Buulbarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow si toos ah u saameynaysaa si ba'an in webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya ملايين صومالية بيها سي مركي هل كاكا سو يمادان ايتوبيا كسو بحان إلا إيا تشوهر إلا إيا أفقوي إلا حدا تشوهر إيا ميلها ودو دو دو وحلقو كلا صعدة دونيو ولا ليالو دروف تاسو دلكو كسيوي دلك انتي أن بيها اللقو أغان شرين سيدا مغالا دا قال كعي لو سمريب أو حاليس بأنكو شرته magaalada la yiraahdo burco oo toga daad mareed iyo toga tog dheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo qardhana halis bay ku jiraan ma dibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'iisa adiga oo wali u baahan shirkadda Samsung ayaa ku haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah ku shubo $100 oo kaliya hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega jeeb adiga oo garaacaya xidig 855 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees samnet isgaarsiinta chill box